salaanka bacdi geelan waxaan ka keenay degmada Gurceel ayr baa keenay waxaan ka keenay degmada Gurceel waxaan u wadnay shirka caasimada lagu qabtay ayaan waxaan ugu keenay martiqaad waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ee gobolka ayaan ku wareejinaynaa iyaguna waxay ku wareejin doonaan senatarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada soo dhowaada intaasaan leedahay waxaan halkan waa dhuusmareeb duleedkeeda waxaan hadda u taagannahay geelaan aad arkaysaan hadda muuqaalkiisa waxaa laga keenay degmada Gurceel degmada Gurceel ayaanu ka keenay waxaan u keenay waxa weeye ilaahay idinkiis martiqaadka shirka maamul goboleedyada iskugu yimaadeen ayaan rabnaa inaan ku casuumno ilaahay idinkiis saasaa loo keenay waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada Gurceel isaguna wuxuu ku sii wareejin doonaa ilaahay idinkiis degmada guddoomiyaha degmada dhuusmareeb oo ah maaragta ninka hadda gobolka mas-uulka ka ah ilaahay idinkiis marka madaxweynaha laga yimaado kadibna waxay ku sii wareejin doonaan wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanadii ku sii wareejin doonaan iyaguna sidaas weeye hadda maqsuudka aan meesha u joognaa geel halkan dushannadaa dhooban beesha cayra waxay u keentay shirweynaha ka socda caasimadda inay ku martiqaado waxna waa dhiman yihin waxna waa hordhaca waa la keenay waxaan rabaa warka inaan ku wareejiyo odayaashii deegaanka furiddiisa laysiiyey ku soo dhowaada waxaan sheegaynaa geelaas waa martiqaad loogu talagalay inaan martiqaadku naga xumaan lagu sharfaa masiirka ummadda waddankan joogta dibadeedna waa labaatan geelaan laga keena Gurceel hadduu yaraado lays yiraa ama yacni martiqaadku uu naga daba dheeraadaa waana la ku soo celinaa xaggaba aan ku soo qaldhoon baabuur hilibkiisa ku keenna haddaan socod ku keeni weyne ha cabsanina dadaala xoolo waa lahaayaa ilaahaadna siiyey waana bixin karnaa wasalaamu calaykum ujeeddadu waxay tahay waa midda odayaashu ay ka dhawaajiyeen geelaan aad arkaysaan tiradiisu waa labaatan geel ah wuxuu qayb ka yahay ballanqaadkii ay reer Gurceel ay u sameeyeen wafdigii madaxweynuhu markii uu gogosha dhigay dhuusmareeb oo ahay inay ka qayb qaadan doonaan martiqaadka madaxda iyo wafuudda imaanaysa dhuusmareeb geelan labaatanka ay wuxuu hordhac u yahay inay uga qayb qaataan reer Gurceel dhaqankoodii oo runtii dee iyagu lafdhabar u ahay geelan guryahoodiina ka keenay inay uga qayb qaataan martiqaadkaas intaan keliya ma ahan waa rajaynaynaa inuu isa soo dabahayo geelu geel keliyana aan lagu simanay waxyaabo kaleeto oo muxuu ahay ku socda martiqaadkan ay keeni doonaan reer Gurceel runtii farxaday noo tahay maanta inaan odayaashii dhaqanka iyo dhammaan bahdi reer Gurceelba ay halkan ku wareejinayaan iyagoo ka qayb qaadanaya muxuu ahay martiqaadka iyo soo dhaweynta madaxda isugu imaanaysa caasimadda galmudug ee dhuusmareeb waxaan rabnaa marka geelaas inaan ku wareejino duqa caasimadda waxaa sidoo kale ta jooga wasiirka waxbarashada wakiilka ah xafiiska madaxweynaha sidoo kale waxaa nala jooga senataradii deegaanka muxuu ahay senatarkii Mitalaay ah dhammaantiin waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno aad nagala wareegtaan xoolahan aad arkaysaan intaan keliya kuma ekeysan doono reer Gurceel hadaan nahay waxaan soo wadnaa oo noo soo saaran baabuurta arigii waa noo soo raran yahay maxaa noo soo raran oo kaleeto doora waa noo soo raran tahay lo waa noo soo raran tahay caanihii baabuurtiisi dee waa soo socotaa waa soo dabahaysanaa ma ahan inaan keliya inta geelkeenno aan leenahay martiqaadka waa ka qayb qaadanay waxaan rabnaa inaan madaxdeenna garab istaagno waxaan rabnaa inaan uga qayb qaadano wax walba oo deegaankan martida imaanaysa aan quruxdeeda islaana waa lagu qurxin karaa wax walba waxaan rabnaa inaan keenno deeqdan mugga weyn oo beesha cayr ay bixisay oo gaar ahaan laga keenay degmada Gurceel oo odayaashii dhaqanka oo beesha cayr maanta halkan ugu wareejinayaan horta marka hore waa ka mahadcelinaa waa ka ducaynaa ilaahay waxaan ka baryaa meeshii laga soo bixiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax ka khayr badan uu ku bedelo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri maa naqasa sadaqatun min maal sadaqadu ma nusqaamido maalka waa kordhisaa
إلهينا قفك عفو ومكرني إلا عسى يشرف ما هني قفك وحسكي فينا إله عسى يشرف وأكرني taas marka waxa way odayaasha waa ummad cilinayna mar labaad iyo beesh shaayir oo halkaan joogta iyo reer gurceel aan waxan kala sugeyna waxa gudoomiyuhu balan qaaday oo maaratay runtii maanta ana aad iyo aad ugu baahanahay oo hadee maanta aan la lahayn dhusmareeb martida joogta ay maxay la agtahay gurmadkaas ka soo bilowdeen ma aha kan kalena waa sugeyna waxan kala rabaa inaan halkaan ka soo jeediyo marka ay leeyihiin reer gurceel aanahay geelan gurceel laga keenay odayaasha dhaqanka halkan jooga iyo gudoomiyuhu waxay u baaqayaan dadka cayir oo kale oo caasimada jooga halkan jooga waxa la libaaxyadu markay dirirayaan inta iska hor yimaadaan ma lagdamaana waa isu ood jiidaan mid aad soo jiidaaya meel jidha uu dhiga waxa uu leeyahay ka qaad dadka qaadi karto haddu qaado waxa way mid kale la raadinaa haddu qaadi waayay ninkii maaragtay oo dameesha soo dhigaya carada madax ka waxaan rabaa inaan u baaqo waa ogahay inaad geeli soo wadaan dad tihiin cayirka magaalada jooga laakiin waa laydin kala soo hormaray inaan inta maalin ka dhiman ama biri wixii aanan helin waa waxaan aanan sugeyn marka hadii Ilaahay yiraahdo adinkana intaas idin ma dhaafaayo mar labaad beelweynta meeshaan joogtana waa ummad cilna deeqdaana waa gudoonay anagoo ka wakiil ah madaxtooyada iyo martida halkan joogta dadkii wuxuu qabanayay intaba aad iyo aad u mahadsantihiin waxa aad ugu faraxsanahay inaan maanta dadka deegaankan ee halkan degan ay ka qayb qaataan martiqaadkii awoodda lahay runtii la aaminsan yahay inuu ahaay mid aad u ballaaran inay ka qayb qaataan sidii dadka loo soo dhaweyn lahay sidii loo muujin lahay karam iyo sharaf dadka deegaankan degan ayay muujinaysaa nooca dadka ay yihiin waan ku faraxsanahay waana aan gudoonay runtiina waxaan aaminsanahay in ay tahay arrin taariikhi ah oo ay caddahay dadkaanu inay yihiin dad dowladnimada jecel dad diyaar u ah inay qarashkooda iyo xoolahooda inay ku bixiyaan sidii dowladnimada iyo istaageeriddu ay xoog u yeelan lahayd waan idan kaga mahadcelinaynaa aniga shaqsiyan sababta la iigu soo xil saaray inaan gudoomo waxay tahay ama madaxtooyadu iigu xil saaratay waxaan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada soo dhaweynta balwafdigan afarta maamul goboleed ah run ahaantiina waan idin kaga mahadcelinayaa inaad isku xil qaantaan ood arrintan aad kaalin mugle aad ka qaadataan dadka deegaankan degan waxaa la aaminsan yahay inay geela saaid u jeceliin haddana waxa aad keenteenu waa geelii ugu qurxoonaay runtii waan idin kaga mahadcelinaynaa arrintaas waana aad balki mudan tihiin in aad garab istaagtaan balki dowladnimada runtii waxaa farxad weyn noo ah bahdan aan ka soo jeedno meesha aan ku joogno magacooda ku matalayna maanta meel kasta ay joogtaba in ay u taagan yihiin soo dhaweynta iyo garabsiinta maamulka curdanka ah iyo madaxweynaheedu curdanka ah maxaa la yidhaahdaa inay martidaas maanta timid deegaanka ay muxuu ahaa bahdaanu garab weyn iyo muxuu ahaa u noqoto maxaa la yidhaahdaa inay berber garab istaagto xoolahan hadda ay wareejinayaan odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha degmada gurceel waxaa naloo sheegay inaan suuq laga soo gadin nin walba uu xeradiisa ka soo bixiyo asagu neefkii uu soo xulay uu islaa marti waa ku soo ori kara adaa naftaada u cuni kara ama martida xil kalahad u qali kartaa nin walba uu soo qabtay uu ka soo bixiyey xeradiisa naloo sheegay xeradii laga soo bixiyey waxaan leenahay wax ka badan oo kayr allaha geliyo martida loo qalahayo oo lagu soo rahayana ilaahay muxuu ahaa caafimaad ha ku siiyo inta isxil qaantay ee ka wada qayb qaadata hawshan runtii waxaan leenahay iyakana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddii annaga aan gooni isku fiirino waxaan nahay saldhiggii waan nahay deegaankii martidu joogtay xil iyo waajib bay nagu tahay inta gudoomiye faarax tirinaya iyo in ka badanba inaan qof walba gurigiisa inta loogu tago maxaa kaa maqan maxaa muxuu ahaa kuu dhiman in la yidhaahdo intaas iyo in ka badanna aan bixinno oon ku taageerno waa wax muxuu ah waxaan mar kale muxuu ahaa uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada iyo odayaasha deegaanka gurceel martiqaadkan xoogga leh ay qiimaha lahay keeneen waxaan sidoo kale baaq u diraynaa bahdan qaybaheeda kala duwan muxuu ahaa dhuusamareeb hadday tahay hadday gadoon tahay hadday xanan buuro tahay hadday tahay mareer gur
يا دتك الدجن هنا يجينا قيبت السوق عتان كانان جيل بريا كسو حريا كسو بحيان متسوق لقى جذا ما أنسى ذا متكان حرض إن لقى سو بحيا الربا وحن رمت يال كان أمان وسو كذينا يا جيل كلية ما هن مرتدو وحي هن مرتي كت أتي من مقالو عن محو أحد السنين مقالو محي هذا أي كل عصبته هي دولة دجل مدوجنا كسو محو عاصمة ذا أي كشقيس أي كل عصبته جريهي يمالي لدتشين لها وفود dalin yaradii iyo maxaa la yiraahdaa maamulkii degmada Dhuusamreeb oo ayakana sida aad iyo aadka iskaga xilsaaray ee maanta muxuu ahaa ay si jirin qof martii oo meel maartay ee aan meesha u jiifo ama maxay ahayd soo dhaweynta aan ku qanacsanayn ay si jirin dadkaas goonida isku xilqaamana waxaan rabnaa ayagana inaan mahad soo jeedinayo amaan ee markaan intaas ka baxo waxaan ku soo gabagabeynaa ceyro wali hawshu waa taaganta ma dhamaanin aad iyo aad baa u mahadsantahay.